munaasabad lagu qabtay habeenimadii xalay ahayd hotel gacal ee magaalada Hargeysa, isla markaana ay ka soo qayb galeen badiba waxgaradka aqoonyahanka iyo waliba labeenta beesha Maxamed Daawud, ayaa waxaa lagaga dhawaaqay in Marwo Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan ay xilkii murashaxnimo ee ay u tartamaysay gobolka Murdijeex ee golaha wakiilada Soomaaliland ay ka tanaasushay. Ugu horeyna kulankanina waxaa ka hadlay xubnaysigu jira madax dhaqameed, waxgarad, aqoonyahan, haween oo si isku mid ah ugu hambalyeeyay go'aanka geesinimada leh ee ay qaadatay Marwo Xukun Cali Daahir Sheekh Xasan. Dadka deesh garab yaacan ta wax weeye dhulkun baa laga soo go'ayaayo ni waliba marka dambe boordkaas uu ka soo go'aya hadaan la isu tanaasulin oo aan aqal lagu shaqeynina waxa dhacaysa in dadku ay waxii ay u ordiyeen ay waayaan iyadoo aqligeeda iyo de kalsoonideeda ka duuleysa ayaa wixii aanu ula tagnay ay naga aqbashay waxaan aanu halka u raacinaynaa duco far badan baanu inanta waan u duceynaynaa wax wanaagsan oo waxa ay doontay ka wanaagsan ayaan horta markii hore ugu duceyn horta waxaan ugu hambalyeynayaa in caawa taash qaadato baan ugu hambalyeynayaa hadiyadna u soo gudbisay Maxamed Daawud hadiyada waanu ka gudoonay ducana waanu kugu bedelay raganimada maanta samaysayna deedib ugu noqon mayno waa tahay halka ka cadeysay marka waxaan leeyahay xukuna hal baan leeyo ducadaad maanta qaadato xukuna insha Allah ee Allah ka wadaadiyo odayaashuna dhamaantood way mahadsan waxa loo baahan yahay wada jirka iyo ishaysiga iyo isqabsashada iyo isu tanaasulka hoos la isugu tanaasulayo ilaahay ducada ku aqbalo ayaan leenahay hausha Maxamed Daawud iyo tolka iyo karaamada iyo qiimaha badan aad u tanaasishay na aad yaadan kugu hambalyeynaynaa waanu kugu duceynaynaa waanu ku faraxsanahay aad yaad baan kugu buurinaynaa yaad baan eeddo kugu hambalyeynaya kuguna duceynaya in ay arrinkii hankeeda ahaa ee xildhibaanimo inay uga tanaasusho inay aqbashay waxaan leeyahay xukun walaal aad baad u mahadsan tahay jasaakallaahu khayr anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanadana waanu ku ognahay waanan ka gudoonay tanaasulka tanaasushay intayga maqna waan gaarsiinayaa hadii Ilaahay ka dhigo waxaan hambalyeynayaa xukun Cali Daahir Sheekh Xasan yare sida fiican ee ay yeeshay ee Ilaahay weyn ee waaxidkii waafajiyay ee uu garan waayay naasayra rag ay kaga horeysay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waa kugu duceynaynaa fikradda aad garatay tolkaaga aad u tanaasushay waxaan leenahay jasaakallaahu khayr waxaanan aad ugu mahadnaqaynaa hablaha iyo odayaasha iyo ragga ka soo shaqeeyay ee xukun maanta u tagay waxaan leenahay idinkana Ilaahay abaalka idinka abaalsiiyo idinkana abaalmariyo waxa qabateen qofka xurmeeyay tolkii ee u tanaasula bari ka maalib ay madnoontay maanta xurmada aad kaga tanaasushay xildhibaankii aad ahayd hadday noqoto kooto dumarka hadday noqoto dumarka oo gaar isku sharaxa intaba waxaan filayaa ay tahay inaad la marwan tahay u duceeya habrartay yaa laakiin Maxamed Daawud haday u tanaasushay oo maanta xukun ducada qaadatay dahab la miisaamay duco waalid baa ka weyn Masha Allah saab waa dahab la miisaamay ducada tolka ka weyn ninkii ducada tolka qabna deeqa la u qarsoon xukun caawa waxaan la qiyaasi kareyn ayaa u qarsoon Ilaahay baa siiyay ubadka u barakoobaya reerka u barakoobaya sayga u barakoobaya dee ducada Maxamed Daawudna yaa heli karaba nin ayaa la helaa xukun ay maanta adoo salaadinta ku dul fadhiyaan suldaamadaadii in maanta cid ka maqan ma jirto mas'uul oo dhan ku dul fadhiya dayinan baad noqotahay habluna dabariga hore diiqay lahaan jir laakiin wax ka weyn baad caawa leedahay wax ka weyn oo qaaliya oo la heli karin ayaa caawa ku qarsan Ilaahay cilibtaada ha wanaajiyo aakhiriya duuba sidaa daraadeed waxaan leenayna inteena Ilaahay cilibtaada ha wanaajiyo aakhiriya duuba baadheer Allah cilibtaada ha wanaajiyo aakhiriya duuba
الله علم تاده وناشي أخي أدومبا هذا الوناسن ومعان بعض نما قشي صي إلهي مدونا ساكم قشي إلهي هنوكي ساكو وافتشي إلهي عبادة هكو وافتشي خير الدنيا خير آخر إلهي أكون رمي هاي إرجع وناسن بعض قشي إرجع ديننا والله أقبله سيدة إذا ما وح أقول وناسن إرجع أذ قشتك ها لقى أقبله إيه لقى قاتو ده قول بكين تنتي إن أنتن مصرح هذا الحكم على الظاهر أرين كيدن مدان وصول دحشري إن أنتن أيضا يكرر على تيمار كان يسلو رجعي سنة إنه يقويه وتناسي شو أو أي تري أنا قا إن بدن كوسو شري مسكب كان هول بدن إنه يجا بحدي هن تب بدن إنه يجا بحدي وحان قرتي مار كان يسلو رجعي وحان قرتي إن أنا ما أنت قويه بكفور يارو تايدا أنا ما أنت عندول كديكو آدي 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 بيوم هاد سنتهاي adiya adiya adbu mahadsantay waan u duceynay imkana waynu duceynayna sidoo kale waxa iyaduna halkaas ka hadashay marwa xukun cali daahir sheekh xasan iyadoo sheegtay sababaha ugu waaweyn ay u tanaasushayna ay tahay minnimada iyo wada jirka bulshada ay ka soo jeedo alxamdulillaahi rabbil aalamiin hadii lagu ogeeyay maartay inaad wax qabatay ama aad wax sameysay dawa alhamdulillahi rabbil alamin hadalkana waxa fiican ka tiraha ka lagu yiraahdo ayaa aad uga qiimo badan ma sha Allah aad baan ugu mahadnaqayaa nimanka quruxda badan ee sida fiican igu yimid aad baan ugu faraxsanahay waxaan ku boorinayaa inaynu isku duubnaano tanaasulkeenu isku mid noqono dumarka iyo ragu wada tashi yeeshaan hablaha la qiimeeyo lala tashado oo aan la fulgareyn oo la oran maxay tahay waa dumare dumarku waxa weeyaan sagaal bay ku dhalatay mid bi aanu wax laga yaabo rag badan oo xiniyale in aanu waxba iskaga tirinahay inaanu laakiin sharaftiina iyo karaamadiina iyo beesh waxan noqoto iyo cato uga badan intaba waan eegay wax kharasho aan ka qaatiina ma ay jirto iyaguna iilamay imanin in aan nimo igu codsadeen in aan nimo diban kaga yeelay aad baan u qiimeeyay imikra waxa aan leeyay oo aan ku dardaarmaya way quruux badan tahay inaynu isku tashano way quruux badan tahay inaynu meel ka soo wada jeesano gabagabadii waxa halkaas isaguna ka hadlay Sultan Aadan oo kamid ah bahda madax dhaqameedka Soomaaliland waxaanu amaan iyo bogaadiba u soo jeediyay marwa xukun Cali Daahir Sheekh Xasan waa saddex eray uma meeshan yaala duco iyo gudoon iyo mahadnaq marka ugu horeysa waxaan ka gudoomaynaa Sayyid Cali Xasan warka wanaagsan ee farxad leh ee inoo keentay ayaynu ka gudoomayna ee u tanaasushay danta reerkeeda qof umay tanaasulin adduun umay tanaasulin wax kale la siiyo kale umay tanaasulin waxay kaliya u tanaasushay maxay danta reerkeeda markay eegtay ee dhan walba ka eegtay ee dhan walba ka fiirisay waxay aragtay in aan dani ugu jirin isbarbaryaa aan la isbarbaryaacayo reerkoodi محمد عبد القلنلي تلفيشك عالمي قبول شو هرقيسه